Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka bilaabaynaa maadada sayniska fasalka 7 ee dugsiga dhexe. Casharkeena ugu hore wuxuu noqonayaa hordhac General Unities of the Subject oo ah unitska ay ka kooban tahay maadadu. Unit koowaad wuxuu ka hadlayaa airborne and waterborne disease, cudurrada ku faafa hawada iyo biyaha. Human body system, unitkaana wuxuu ka hadlayaa qofka bini'aadamka jirkiisa. Unitka saddexaadna reproduction of the flowering plant oo ah tarankii geedka iyo sidii u tarmayay ayuu ka hadlayaa unitkan. Unitka afraadna wuxuu ka hadlayaa water, biyaha. Unitka shanaadna wuxuu ka hadlayaa energy oo ah tamarta. Unitka lixaadna wuxuu ka hadlayaa reflection and refraction. Labada waxay ku kala duwan yihiin, casharka ayaa ugu tagi doontaa. Unitka toddobaadna wuxuu ka hadlayaa weather instrument oo ah cimiladii. Unitka sideedaadna wuxuu ka hadlayaa recycling oo ah shayadii la tuuray in dib loo isticmaalo. Unitka sagaalaadna waxaan ku baranaynaa agriculture oo ah beerihii. Unitka tobnaadna waxaan ku baranaynaa electricity, korontadii. Unitka 11aadna waxaan ku baranaynaa measurements unities oo ah halbeegyada cabiradu ay leeyihiin. Unitka 12aadna waxaan ku baranaynaa motion and forces oo ah socodkii iyo awoodii. Unitka 13aadna waxaan ku baranaynaa matter oo ah walaxdii. Unitka 14aadna waxaan ku baranaynaa safety and guidelines oo ah shuruucdii ammaanka. Waxaa loola jeedaa calaamadaha digniinta ee caalamiga ah. Marka ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.